muhiimad waxa weeyaan waxa ay noo qornaa jidhaha arrimaha taagan war ilaa boor ama ilaa burca way qiiqaysaa ama ka qabsa uma hadalka 18 meyba 17 la dhigay dalkii waa baabiinaysaan iidoro waa ismaqlaysaan boorabana idin la walaaqatay iminka wixii shalay daahir riyaalana waa hadlayay saleeman markaa idaacadda furay hadalladan xanaftani waxa roobku u diilaayay ee bacaduhu gubanayaa ee abaartii nooga bixi laadahay waa niyadeennu aan isu samayn ilaahay waxaan leenahay abaarta dadka iyo taduyadaba ilaahay uu naga salaamadiya ana waa ducaynay ilaahay abaarta dadka iyo taduyadaba waa kaa magan galo halkaa markaan isdul taago xisbiyadii siyaasadda afayeenkoodii faysal wuxuu yidhi xarshin baa tegaysaa muuse inakaahina sale wuxuu lahaa xabar buu tegaya maxaynu eegannaa anigu waa soo ururinayaa guddoomi arrinta maanta taagani weligeed inama soo marin waxa wanaagsan inaynu xaqiiqda ku wajahno innagu gurigii odayaashaynu nahay go'aankii labada golo ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxiixay waa la dafiray distoorkii waa la dafirayaa maxkamaddii waa la dafirayaa political crisis xun ayaa jira haddaynu maanta arrintaa gacanta ku qaban weyn cid kala ku qaban doon anigu waxaan soo jeedinayaa guddoomiye guddi aad jir guddoonkiinu ku jirtaan ku dhawaaq saaka golaha wixii aad rag uga baahan tahayna ragga halkaa isu xiliyo qaadanaya labada qoloba aynu u yeedho weligeen saasayn wax ku wada innagu haddii aynu geli weyno cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna dhaqankeenna diinteenna ayaa geli doonta shalay waxaan maqlayay inakaahin oo leh gaaladii baa lala hadloolay waanu sahaynaa kaalayna dhexgal dee waa run way odhanaya haddaynu innagu geli weyno waa loo yeedhaya marka anigoon hadalka badinay xasan baa hadalka intii badnayd yidhi anigu mid kaftanana waa raacinaya waxaanidee warbahashi haddaa ka dheregtay markaanu cagihii soo gelinay aburburinini bal anaan marka iyaga fuulay noo dhiibay